cabashadii kala saaraan siyaasadda iyo waxay xaq u leeyihiin. Waxa wiilka jooga garaway gabadha garaway joogto ayay xaq u leeyihiin kuwa jooga magaalada Muqdisho. Annaga we don't care qofka hebelaa musharaxa iyo hebelaa musharaxa iyo hebelaa iyo xilligi ma aha. Dadkan maxaa xaqooda u diiday dadka la xaquuq siinaya? Canshuur bixiyaal wey maxaa xaqa ay leeyihiin u diidaya? Soo baxanaan baxaan xaqay u leeyihiin inay cabashadooda dareen nabadeed ku muujiyaan xaqay u leeyihiin maxaa diidaya? Waxaan qabaa baashan wax laga shaqeynaya waa nabad, wax laga shaqeynaya waa dowladnimo. Ani waxaan qabaa nina kelgitrasnimo waxba kuma qaaday. Waxay dadkaa la caburin karo maxamed siyaad barak wey laata sana haystay, wixii ka raacana waa ogna maxamed siyaad barak jabkii iyo halaagii ka raacay maxamed siyaad barak waa ognaha kelgitrasnimo, waana ognaha jabkii shabaab raacay itoobiyaan ka raacay kuwintii maraykanka uu wato ka raacay. Marka magaalada dadku way soo dhaweysaa, laakiin qofka markuu kudo way iska kicisaa oo rutaaxyo inay ku dhibataa. Ani waxay la tahay farmaajo meel buu ku socdaa, laakiin wuxuu sumaxay abdullah farmaajo ogeyn askariga waalidiinaya yuu yahay, ma gorgor baa mas waa haram cad. Haddii gorgor yahay haram cad, nin baa har kininka hargabka wareejiya leh maska hargab xun baa ka soo saaray. Wax kininka muxuu u fiican yahay hargabka? Adigu wax kaa soqari muxuu yihin hargab, maa iska daweysa. Haddii gorgor iyo haram cad ay dad ay askar fiican yihiin oo kalsooni ku qabo ama ay dalb wax ku qaban karaan, maxaa diida mow asaga may waardiiyaan? Maxay askarta aamusan u waardiinaysaa? Marka wixii qiyaari waa qiyaari, laakiin waxaan leeyahay dhowaan war baad maqli doontaan. Shanqar hadda waxaad meelaha kama maqlaysaan ka duwan ayaa la maqli doonaa, shanqar baa la maqli doonaa. Waa ogtihiin maxamed cabdullah farmaajo wuxuu jacaylka xilligii ninkii madaxweynaha ahaa ee shariif saraha ka dhigay shariif mataqaana sheekh axmed sheekh muuse iga leh markii uu yiri ninkii kulama shaqayn karay daa waa taa ogeed in kabaala cabkoor lagu kala baxay. Haddana xaalkuna hadda meel ayuu ku socdaa. Anu hadda wax badan ma dhihi karo, laakiin xaalku meel buu ku socdaa. Xaalku meel buu ku socdaa waxa weeye isbeddel uusan ku farxin farmaajo iyo saaxiibada isku farxin baa imaanaya. Hadalkii iga qora meel qortan war baa imaanaya. Haddaa ogeeday shalay Ethiopia inay farmaajo taageeraysay oo abiy axmed oo baraadarkiisa ahaa markii uu abiy axmed ogaaday in waxaa abdullah farmaajo uu cisabdaa jirin soomaali dhan nacdo kuwa qabiilka ahaa ee daarood ay naxeen ee bulla ay jubbala laga nacladay ayuu mataqaanaa abiy axmed albaabada ka xirta habeen kasta kontaktii soo sameynaya farmaajo. Abiy asaatiisa ay rataa iyo raggooda xukuumadda Ethiopia Ethiopia ma aha aad taqaaniin dadkii intay iska laysa meelaha kada masaajidka awoodda badneed ma aha. Waxa weeye Ethiopia waa la xirtaa Ethiopiana deegaanka ugu weyn dhulka ugu weyn Ethiopia la idin sheegaa oo Soomaaliyeed Soomaali ka bal dheeraa jigaa tagaya. Waxa weeye Ethiopia laga baqayay cid ay wax ka qaban karta ee hoos saar rabay Maxamed Abiy Ahmed halkaan oo isaga shaqay isto oo wixii asal ku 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 jira inuu shaqo la baahay farmaajo ku qaban karo. Waxa kale oo rabaa in aan ka seexanin hal habeen Allah ka dhigay ilmaha Soomaaliyeed ee naga baqan ee loo qaaday Eritrea ee aan wali ka qoomay lahayd waa inaan mar walba xasoona, inaan mar walba ka shaqeynaa. Saddexda bisha dowladda Eritrea wax ka hadlaynaa ilmaha naga maqan inuu soo celiya wadankii ku soo celiya sababta dowladda soo celinaysa ma hayno. Sharci darra lagu qaatay, tuuganimo lagu qaatay, ilmahay noo soo celiya lana hayto magaalada Eritrea. Wiilyeelyan waa arkaysaa in xamriga sudiga ayaa ku inta nool wixii dhibka dhinteen. Marka waxa weeye berinto awoodda masabaad waxaan fiirinaynaa mucaaradka ka soo horjeeda farmaajo awoodda masabaad baan fiirinaynaa. Daar casu celiya dabaysha gedaha mararna ciyaartiiso. Thank you.